anigu hadalkaygu ma badnaanayo, maxaa yeelay waa shucuurtayda ayaa ii diidaysa inaan hadalka sii wado. Waxaa qalbigayga ka buuxana waqti badan ayay doonaysaa inaan cabbiro. Waxa aan la tiicayaa hadallo ilaa xalay nooc walba lagu fasiray ka tarjumaya waxa aan qalbigeenna ku hayno, waxa kalgacal iyo jacayl iyo hiil inaga buuxa labadeenna shacbiba. Waxa aan xusaynaa marxalad taariikhi ah oo na soo martay 20 sano ka hor. Waxaan u xusaynaayna waxa weeyaan inaan iimaanka sii jadiidsanno oo aan yacnii socdaal dheer oo kale oo aan ku xaqiijinayno gobonnimadeenna adkaynteeda, cizigeenna iyo sharafteenna, tartanka aan la galayna dunida annaga oo isku duuban, ummaddeenna oon dhegaysanayno waxa ay na leeyihiin, farrinta ay na farayaan, waxa ay naga sugayaan. Intaba ayaan yacnii diyaar u nahay ama aan abaabul ugu jirna. Waxa aan soo marnay iyo sida uu Ilaahay noo ilhaamiyey, noo iftiimiyey in Soomaalidu wax ayaan aan dadka kari lahayn inay leeyihiin, oon ilownay ayuu Ilaahay na tusay. Ayaan meeshaan doonno aan kala dhacnay ee waxa aan yeelnay waxa weeyaan ilhaamkaasi inuu Ilaahay noo xaqiijiyaan barinay, uu xaqiijiyey oo waxa uu ku xaqiijiyey ugu weynaay waxa weeye in uu nin aan ku raraynin yaanu ku furin bali ninaanu inabasosama waxaa dee aan uga jeeday waxa weeye Soomaaliba sha'nigeedii weeyaan. Soomaali inaanay cid kali u imanin, iyadu ay dagaalantay, maantana iyadu inay heshiisa halkaa u timiday, cid soo qasabtayna aanay jirin. Annagana waajibkeennu wuxuu ahaa inaan cid dul martaba aanu diidnabay oo shisheeye ah oo miis soo fadhiisata oo ka sheekaysa arrimaha Soomaaliya. Waajibkeennu wuxuu ahaa inaan xero ugu oodno, inaan islaayan idhaahno, iscanaantan idhaahno, isxurgufan idhaahno, ishurdufan idhaahno, aan idhaahno waxani waddankiinnii weeye, ummaddiinnii weeye, ka saara godka. Arrinkaa waxaa guushiisa lahaa rag iyo dumar wixii halkaa yimid ay carta berigaas. Annaga waajibkeennu wuxuu ahaa inaan ilaalino. Kharash baa nagu baxayana annagu kharashkeena la soo baxno, dadkeenna inaan weydiino, inaan guryaha ka saarno, inaan ku soo dhaweyno shirweyne 6 bilood socda oo dadku oo wada farxaanihi ay ka soo baxaan, ummadda Ilaahayna ay aragtay inay Soomaalidu tashanayso oo danaheeda iyadu gacanta ku qabsanayso. Guusha ugu weyni tuu shacbiga Soomaaliyeed iyo dadkii halkaa yimiday ay lahaayeen weeyaan walaalahay. Intaana cadowgu uu meeraysanayay uu waday hadalka, dhaqdhaqaaqa uu waday, kol uu dhar u jiiday iyo kol kaleba danageedii socodkiis ayuu guusha ugu socdaa. Maanta iyo shalayna way isdhaamaan, welise waxaa loo baahan yahay inaa la tuso in aan kaabanayno
dib ka kaabanayno horumar aan ku tallaabsanayno aan wadno in aan annagu isku tashanno aan wadno inaan annagu isnoolayno aan tusno inaan cid kale wixii wax lagu biirinayay kolka aan annagu sheegno waxa aan doonayno oo qurahatay inay magaranaysaa ay faraha la soo galaan wixii kale oo dhan waxa weeyaan wax aanan loo bini oo dadkii ilaahay u abuuray adduunka waxaa la isweydiiyaa sidee bay isku afgaran lahaa maxaa keenay inay is afgaran weydo ummad qurahatay luqad qurahatay maxaa ku dhahday dhaqan qurahatay diin qurahatay madhab qurahatay sidee isku afgaran lahayn su-aal dadka oo dhan u taallo weeyaan oo weli taariikhyahanka ayaa ka warrami doona anagu ilaa iminka waa la garan laayay haddana dee ummad kastiba waxa dahab iyada ka laalaada ma aragtay qaqaranba eegata maanta soomaali waxa ay leedahay hadday garanayso halkan lama joogeyna hore baa loo socon lahaa calaa kullin ilaahay baa talada saaranaynaa wixii aan wadnaayna waa wax aan isla ognahay aan doonayna uun inaan silsiladaha hagaag iskaga wada furno dadkeenna wixii dad kale looga sheekaynayana inaan ka ceshanno midnimadiinnu ha noolaato wassalaamu calaykum waraxmatullah.